madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shir oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankan ay la qaateen safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. waxaana ka mid ahaa hadalladii Dr. Sacad Cali Shir. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaa ku soo ziyaartay madaxweynaha halkan safiirka Ingiriiska. Waxaanu ka wada hadalay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaa badan ma runtii ka wada hadalay, iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Soomaaliland iyo waddanka Ingiriiska. Imika laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeed cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh inaga jooga dalka Ingiriiska. Ingiriisku waxa weeye waa wadamada inoogu macaawinada badan leh, marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Soomaaliland Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Soomaaliland. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiirkeenu ka sii adkaado mustaqbalka. Waxaan imikana ku soo dhoweynayaa inuu erya ku haboon ka yidhaahdo safiirka. Very much, Minister, and I want to say how pleased I am to be on my first visit to Somaliland, and I'm here for 2 days, and I've had some really excellent meetings and talks with political leaders here, with civil society, and am learning a lot about the importance of Somaliland to the UK and the UK's importance to Somaliland. So we have talked this morning with His Excellency the President about the UK-Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief. Mustafa Ahmed Samakar, African Cable TV, magaalada Hargeysa.